Gudoomiyaha Ururka Sarifayaasha ee Soomaaliland ee wadajir Barkhad Axmed Coofiye ayaa maanta lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Ciqaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Mas'uuliyiinta ugu sarsareysa ururka wadajir ee sarifayaasha Soomaaliland oo halkaas gudoomiyaha ku soo dhaweeyay ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa: Gudoomiye, ku soo dhawow dalkaagi hooyo, ku soo dhawow ururkaagi oo ku sugayay oo kuu heelanaa imaashaha qabo helanaa, waa ku soo dhaweynaa gudoomiye. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, nabadqabbaylahayn oo ku keenay. Maanta waxaan halka kan ku soo dhaweynaynaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan Ciqaal International Airport, gudoomiyaha guud ee sarifayaasha Soomaaliland mudane Barkhad Axmed Coofiye oo safar shaqo iyo mid caafimaad isugu jiray kaga yimid waddanka Hindiya. Dhammaantay waxaan ku soo dhaweynaynaa si kal furan. Waxaan leenahay gudoomiye, ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii. Gebagabadiina gudoomiyaha sarifayaasha Soomaaliland ee wadajir Barkhad Axmed Coofiye oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dhammaanba mas-uuliyiinta ururka sarifayaasha Soomaaliland ee wadajir sida diiran ay ugu soo dhaweeyeen dalkoodii hooyo. Waxaana gudoomiyaha hadalladiisii ka mid ahaa: Sarifayaasha Soomaaliland wuxuu taagan yahay waa astaanta qaranka iyo ilaalinta shilinka Soomaaliland. Waad ogtihiin caalamka oo waxa ka dhacay sixir barar badan iyo dhib badan baa ka dhacday, laakiinse anagu alxamdulillah ilaahay baa mahadda iska leh. Shilinkeenii Soomaaliland oo mar walba taagan halkiisii, anaguna aan culays iyo junti badan gelinay, dhammaan gobollada Soomaaliland oo dhan ay wada helin ururka sarifayaasha Soomaaliland sida u ilaalin lahaayeen shilinka Soomaaliland, si ay dadka danyartaa ee ay raashigu ku kacay hadduu shilinka Soomaaliland uu ku kaco waxay noqon lahayd arrin iyaduna mucjisa. Laakiinse anagu waxaan culays ka saarnaa maadaama ururka sarifayaasha Soomaaliland sidii aanu u ilaalin lahayn shilinka Soomaaliland inaan u noqon mid dhaqdhaqaaqa oo noqdo sida dalalka aynu jaarka nahay caalamka inuu in la jaanqaado. Waynu ka warhaynaa dalalka aynu jaarka nahay waxa isugu darsamay sixir barar oo lacagtiya iyo alaabtiyo ku kacday inagu. Laakiinse waxaan dhinac baynu ka fayownaho shilinkeenii si halkiibuu fadhiyaa. Dhammaan mar walba waxaan u mahad celinayaa ilaahay baan u mahad celinayaa oo mar walba awoodda iska leh in ururka sarifayaasha Soomaaliland meel kastoo joogaana waan u mahad celinayaa jundiga iyo sida ay u dadaalka badan ay sameeyeen. Waxaan leeyahay Umar Raw Cali, Bulsha TV, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxau hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaarada Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahooda ku helaya adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacalladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.